kulanti wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xuquuqaha ee radio Hargeysa. Barnaamijkeena xuquuqaha ee maanta ayaa caawana waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa xubintii dhanka damdamiska ee taxanaha inoo ahayd, iyadoo dhegaystayaal xubinta labaad ee barnaamijka xuquuqaha la aan ku soo qaadan doono wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore oo laba ceel dhagax dhigay magaalada Wajaale, kuwaasi oo aada uga mahadiyeen dadweynaha ku dhaqan Wajaale islamar ahaantaana ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen. Gabagabada barnaamijkana codka Allaahu naxariistay Saare Axmed Jaamac iyo Muuse Ismaaciil Qalila ayaanu idiin soo gudbin doonaa. dumar ka jaliste gurmeilo dirisna gurmeilo dirisna marka kale dhegaystayaal kulanti wanaagsan. Xubinta koobaad ee barnaamijka xuquuqaha waxaanu ku soo qaadan doonaa xubintii aynu kaga hadli jirnay arrimaha dabka, iyadoo barnaamijka xuquuqaha maalin kasta oo salaasa uu marti nuugu yahay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Soomaaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxile. Haddaba mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay xilliyada ay dhacaan shilalka gaadiidka, sidee ciidamada damdamisku ay ugu gurmadaan marka dabku ka kaco gaadhiga shilka dhaliyay. Waana kan taliye Axmed Sawaaxile oo amuurtaasi faahfaahinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqada ciidanka damdamisku xuduud ma laha, waxaanay ka qayb qaataan wax alaaliya wixii laga rabo gurmad hanti iyo nooleba. Haddaba gurmadka gaadiidka shilalka gala oo afqalaad loogu yaqaano RTC oo ah Road Traffic Coalition oo la soo gaabiyey waxay ka mid yihiin gurmadyada ciidanka damdamisku gurmado. Shaqada ay ka qabtaanna waxay u qaybsamaan laba: kow, inay damiyaan haddii uu dabka kaco shilkaas; laba, inay gurmad u fidiyaan dadka ku dhex xadhima gaadhiga shilka galay haddii ay dadkii la socday ay ku dhex xadhimaan gaadhiga gudihiisa. Waxay isticmaalaan qalabyo kala duwan oo shaqada kala fufurka ama seba kala googoynta jirka gaadhiga si ay uga soo saaraan cidda ku xanimata. Shaqadan u gurmadka dadka ku dhex xanima gaadiidka shilalka gala waxay u baahan yihiin tababar, xirfado lagu soo tababar qaato iyadoo la isticmaalayo qalabyada kala duwan oo u khaaska ah shaqadan oo loo yaqaano rescue equipment oo noocyadoodu farabadan yihiin, dhiiranaashana u baahan. Haddaba shaqadan waxaa wada qabta oo gacan is wada siiya ciidanka damdamiska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, iyo kooxda caafimaadka ka socota oo ambalaasyadooda wata oo afqalaad lagu yaqaano EMT, Emergency Medical Team. Gurmadkan oo kale oo gurmadada ugu xasaasiyada badan sababtoo ah waxaa la nabadgelinayaa naf u baahan in si degdeg looga furfuro ama seba looga googooyo biraha haysta ee baabuurka, gargaar degdeg ahna loo fidiyo sida dhiig-joojin, lafaha jeeban wax laga qabto haddii aan qofku neefsanaynin, in hawada degdeg lagu furo lagana sii warhayo, waxna laga sii qabto inta lagu sii wado cusbitaalka ugu dhow, iyadoo dhakhaatiirtii guddoomi lahaana kaninka cusbitaalka ku sii sugayaan iyagoo qalabkoodu dhan yahay. Haddaba waxaa aada u muhiim ah inay isku miisaanaadaan oo gacanta la fududeeyo si aan looga habsaamin waqtiga la yidhaahdo saacada dahabiga ah oo afqalaad lagu yaqaano golden hour, oo ah xilliga uu shilku dhaco, xilliga la gaaro, xilliga hawsha la bilaabo, xilliga qofka gaadhiga laga soo furfuro lagana soo saaro, iyo xilliga cusbitaalka la gaarsiiyo. Waxaa jirta oo kale in bilowgaba xoogga la saaro waxa afqalaad lagu yaqaano mobilization and approach, gurmadka iyo gaarista; laba, scene safety waxa la yiraahdo in meesha shilku ka dhacay nabadgelyadiisa la sugo, oo laba u qaybsanta nabadgelyada guud oo afqalaad lagu yaqaano outer circle, iyo nabadgelyada intay wax ka dhaceen oo iyana afka qalaad lagu yaqaano inner circle. Iyana waxa xoogga la saaraa in aanay xaaladda loogu yimaado aanay ka sii xumaanin sida loogu yimid.
iyo in gaadiidka kale wadada isticmaalaya waxay khasaare geysan karaan la iska ilaaliyo oo aanay dhibaato u geysanin ciidanka hawsha gurmadka wada ama seeba gaariga shirka galay iyo dadka la socdaba. Saddex, in gaadiidka shirka galay haddii uu weli sii istaaran yahay in la demiyo xadhigga beteriga laga saaro si aanay si lama filaan ah dab uga dhalanin ama siba si lama filaan uga shaqaysiinin suumanka iyo kiishashka hawada ee dadka nabadgeliya iskoodna isu buuxiya markay jug dareemaan waa faqadaha lagu yaqaano safety beltska iyo airbagska oo kala nooc ah meelo kala gedisanna gaadiga kaga rakiban, kuwaasoo haddii aan la iska jirin dhaawacyo lama filaana u geysta cidda hawsha wada iyo cidda gaadida ku xanibanba. Afar, intaa marka laga soo tago waxaa la baalans gareeyaa amaseba gaariga loo diidaa inuu dhaqdhaaqiyo waxyeelo gaadhsiiya ciidanka iyo cidda gaadhiga ku xanibanba, shaqadaasoo loo yaqaano stabilization, iyadoo la isticmaalayo qalabyo u khaas ah oo dhaqdhaqaaqyada u diida gaadiidka shilka gala, waxaana iyana la iska ilaaliyaa in ciidanka hawsha wada iyagoo ay sameeyaan xaalad gaadhigaasu dhaqdhaqaaqu ku samayn karo. Shan, waxaa iyana si degdeg ah looga baahan yahay in gaadhigaas meel looga baneeyo dhakhaatiirta si ay u gaadhaan cidda gaadhiga ku dhaxaniban si ay wax uga qabtaan haddii ay jirto xaalad khatar gelin karta qofkaas ku dhaxanibma gaadhigaas shilka galay, sida dhiig joojin degdeg ah amaseba degdeg ugu furid marinka hawada. Waxaana aad u muhiima in si degdeg ah loogu howlgalo qalabka nabadgelyada sida qalabka googoynta oo afka qalaad lagu yaqaano katariska. Qalabka waxaa lagu kala ballaadhiyo ama lagu kala bixiyo oo la yaqaano spreaderska iyo qaar kale oo yaqaano ramska. Waxaana iyana jirta qalab kaloo lagu dallaco gaadiidka loona yaqaano jackska iyo qaar kale loo yaqaano airbags oo noocyo fara badan kala leh oo qaarba culays kala duwan kala qaada loona isticmaalo siyaabo kala duwan. Waxaana jira qalabyo kaloo fara badan oo afaqalaad lagu yaqaano ripper gun iyo singasoo oo iyagu wax dalooliya gooyana kuna shaqeeya caburaad hawo. Waxaana jira oo kale qalab lagu jebiyo muraadaha gaadhiga oo muraadahaasina aanay waxyeelo u geysanin qofka gaadhiga ku xanima oo la yidhaahdo ama sida loo yaqaano window punch. waxaana ciidamada dabdamisu isticmaalaan gawaaridooda wiishka ah si ay ugu toosiyaan gawaarida jiifta ama seeba qalibma. haddaba iyadoo ay gurmadka shilalku kala nooc yihiin, waxaa lagu talagala kolba shilku siduu yahay, tirada dadka halka uu ka dhacay, tirada gaadiidka shilka galay, xaaladda cimilada, fogaanta meeshuu shilku ka dhacay, u helidda waddo loo maro, iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ku saamaxaya ama seba aan ku saamaxaynin inay hawsu u qabsoonto si dhaqso leh. tababarada lagu soo qaato xaaladahaas oo kale, khibrada ciidanka iyo xirfadaha kolba ku habboon isticmaalkooda in looga guuro hab iyo hanaan kale oo la kala yidhaahdo plan A iyo plan B waxaanay ku xidhantahay hogaaminta iyo isku kalsoonida horjoogayaasha ciidanka wata, khibrada ay leeyihiin, iyo noocyada qalabka ay ku shaqaynayaan. ciidanka dabdamisku waxay u tababaran yihiin oo kale gargaarka koowaad ee afqalad la yaqaano first aidka si ay wax uga qabtaan inta dhakhaatiirtu imanayaan. haddaba dhinaca dabla dagaalka gaadiidka staan hore ugu soo sheegnay way kala duwan yihiin, waxaana laga yaabaa inaanay dad ku jirin arrintu noqoto dabla dirirka oo keliya, haddiise dad ay ku jiraan kuna xaniban yihiin dabna uu gaadhigaas haysto oo waxa xoogga la wada saaraya sidii dadkaas looga nabadgelin lahaa dabka gaadhigana looga saari lahaa oo afqalaad lagu yaqaano extrication, iyo sidii caafimaadkoodaba loo daryeeli lahaa oo noqonaysa in dhowr shaqo mar qura la wada qabto oo afqalaad lagu yaqaano simultaneous action. waxaana shaqooyinka kala gedisan oo kooxaha kala gedisan markay le hawlaha u gelayaan si xilligii aan hore ugu soo magacownay xilligii dahabiga ahaa oo afqalaad lagu yaqaano the golden time oo ahayd xilliga uu shilku dhaco iyo xilliga cusbitaalka la gaarsiiyo, taasoo kaalin weyn ka qaadata badbaadinta qofka. haddaba ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa inaanay ku soo buuqin meelaha shilalka ka dhacaan oo aanay sii xumeynin xaaladda caafimaad. waa hagaag dhegaystayaal, xubinta labaad ee barnaamijka xogogaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland Salebaan Yuusuf Cali Koore iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Nafiise Maxamuud Shirwac
ayaa si wada jir ah waxa u dhagax dhigeen laba ciil biyood oo ay ka dhagax dhigeen Wajale iyadoo bulshada Wajale ku dhool ay si weyn uga mahad celiyeen dhagax dhiga ceelashaasi oo ahaa mid ay aad ugu baahnaayeen haddaba dadweyne aad u tiro badan ayaa halkaas ka hadlay isla mar ahaantaana uu mahad celiyay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland mudane Saleban Yuusuf Cali Koore iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi مروو نفيسة محمود شروع وحانا وربحين تاسينو هيا ايان لحاجي وريها وسارة دورفافين تا قوبل كيبيلي وفتي بلدنو هو قامين ايو وسيرك وسارة دورمين تخيرات كبياها سومالان سلابان يوسف علي كورو اوي وهلي سواء قاسمها قودة وسارة دا خيرات كبياها سومالي لان نفيسة شروع يا برصابك قوبل كيبيلي عبد الكريم آدن حاجي ديريه ايا ما انتا اللباء عالكا دقا حدقاي مقالا قناعسيات كدق مدى طاق وچالي وبدن عال او وسارة دا بيوغو تلق الشي انكر لوغو قادو فهيدا بيات اما قالا دا وچالي ايا دو هرانا عال هراي وسارة دو قادقا ديتي عالكا سنو قوليستي انتا سنو وزيرك وسارة دور منتا خيرات كبيو بلان قادين اللباء عالو كلي كدقا حدقا دونا وچالي مانتنا وحا وزيرك وسارة دور منتا خيرات كبيو سربان علي كوري وكد بي بلان قاتيو هراي وچانو قبلان قادي وحنا قوبچو كامناسبة داني دقا حدقا بدن عال قدوميها دقمدا طاق وچالي مختار حقايا قدومي كحيانكا حقاياها يسيدو كلا اوضياشا كان عصطرا يو حكارت كان مقالا كان عصيت كدقمدا طاق وچالي مارياشا وكالا ذاها بياها قبيلة يو وچالي يسدوها بياها يسيدو كلا يسيدو كلا اقاسماء واحدة عيلاشا يسيدو كلا اقاسماء واحدة وكالا ذاها يجيقونا قوبچو كاها الكني وحنا مقوريما مسلين تالكا سيكا اللي اي سودو الشاقين إن وچالي اي تهي دكاد دقلان السومال لان اسلامركا سينا اللابا اسدح يافر عيل بايو باان تهي وحنا يدهدين وانو داقا حديقا ينو لابا عيل سيدي وسير كورو بلان قادي مالان تيورا ينو عيل كاورا داقا حديقا يني دي البيوت كاسي قولي استين سي درندوريا لوقو دي دونا درندوريا وكا بلابمي هذه ياد اي فرحان نوقو تهي كو سارة دهان مان تهين وكالا دي بيها وچالي يديقان كبالو داقا حديقا لابا عيل او ده صعدة oo rigi ku taagan yahay oo ceelkii koowaad guuleystay labadii ceel kale looga qodayo wasaaradu aad iyo aad bay u mahadsan tahay keenista ay keentay waxaan oranayaa reer Wajale leh jacladu waxay ka bilaabantaa maanta maalinta la qodayo halka laga qodayo waxaan ahay qof nasiib badan markii hore aan imiday waxaan ku soo beegmay iyadoo wakaaladda shaqo badan oo update wasaaradu ku sameysay haddana markaan imiday waxaan la kowsaday ceelkii koowaad inuu wasiirku noo dhagax dhigo oo ilaahay si guul noogu dhameeyay maantana wasiirku ballanqaadkiisii kale oo ka labadii ceel kale noo ballanqaaday baa noo dhagax dhigaya wasiirkana waxaan leenahay aad iyo aad wasiir u mahadsan tahay runtii abaal weyn bay kaaga hayaan dadka iyo deegaanka magaalada Wajale iyo gaar ahaan wakaaladda biyuhuga insha Allah waxaanu rajaynaynaa culayskii badnaa ee naga haystay dhanka biyaha inaannu kaga bixi doono haddii noqoto masafa ahaan oo markii hore masafa dheer biyuhu nooga imanayeen shidaal badan naga isticmaalaysay in masafada ay soo dhawaato mudane Saleban Cali Koroon aanu Saleban Barwaaqo u bixinayo Saleban Barwaaqo ayuu nooyahay haddaanu tag Wajalenahay sababtoo ah biyahaasi kuwii oo soo la soo daayay oo Wajale joogay oo saddex sanadood iyo in ka badan halkaas taagnaa ayuu albaabka nooga furay Wajale marka Wajale nima iloobayso maaha Saleban Cali Koore nima iloobayso maaha abaarkiisana waxaan leeyahay horta ugu muhiimsan oo nuugu duceynaynaa aakhirasan iyo ifsan samafal u abaal guuda buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu abaal guudaan haddaad weydaana u duceeya buu yidhi markaas Saleban waxaan leenahay waan u duceynaynaa ilaahay khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba isku ka waafajiyo reer Wajalena aad bay qalbiga kuugu hayaan oo wixii aad u qabatay ee hore iyo waxaan aad u qabatay dambaba waa wax lagu ogyahay ilaahayna ku ogyahay marka بدعم من المملكة العربية السعودية مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية نحن منظمة الوفاء العالمية في أرض الصومال نعلن ونبدأ في تنفيذ أول بئر من عدد 15 بئر ارتوازي في دولة أرض صومالي لاند نشكر وزارة المياه نشكر سعادة الوزير على الدعم المستمر من خلاله ونتمنى التوفيق لدولة صومالي لاند وزيرك وزارة خيرات كبيهو وحا اوغسو جوابي مركي هورا سي دق دق اه او آد او حشمد مدن اسلامان تانا بلانتي او قادي وكاكا قد بيهي امان تدقى حدقى اياه لبادي عيالك لو نو بلان قادي وح الهي لوغو حمد نغو sida taariikhda la socotaan wasiir Saleban wuxuu ahaa wasiirkii
magaalada Wajale oo balaya ka cabta oo dhaansata u bedelay inay magaalada Wajale qasabad ka cabto. Maantana wuxuu sii horumarinayaa in uu bulshada sii gaarsiiyo oo uu sii ballaadhiyo haddii ay tahay deegaanada ku xeeran iyo haddii ay tahay magaaladaba oo korodhay oo ballaadhatay in uu ka haqab tiro biyo. Wasiir, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sharaftaan iyo karaamadaana waan ku haynaa. Waxaan leenahay waa bashbash iyo barwaaqo, waa ceelkii saddexaad ee saddex bilood gudaheed laga hirgeliyey degmada Togwajale. Waxaan doonayaa hal shay uun inaan ka idhaahdo saddexdaa ceelo, dee bulshada Soomaaliland iminka saxaafadda dee dadku fadhiyaayo daawanayaa waryaan lays odhan in badanna waan ka hadlaa. War galbeedkii waa bahasha loo raray, waa nasiibka dhulkuna waa siduu u kala biyeyo dhow yahay. Anigu deegaankan ka soo jeedo Minburco ilaa iyo xadku waa 188 kilomitir, hal ceel uma dhexeeyo, hal riigoo ka taagan. Waa ka wasiirka wasaaradda biyo armanta biyo iyo dhammaan wasaaraddii oo dhamma hal ceel kama taagna. Haddana yaan loo arkin inay tahay waayo dhulkaa dheer oo fog ay riigag inoo qodana maynu haysan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iminka inoo yimaadeen riigagii waxaa inala joogaa qolada shirkadda. Way u ducaynaynaa iyagana in Ilaahay hawsha ku guulaysiiyo. Waxaanaynu leenahay bal dhulka kale ee biyaha laga la'aana dee tijaabada sameeyo, oo maadaama aad rag khubara ah oo fiican oo dee ninkii shaac oo wasaaraddana la shaqeeya oo Soomaaliland yacni abaal weyn ku leh oo in loo abaal guda ah oo wuxuu qabtay aan cidina qaban karin ninkaana anagu shaqsiyan ismaba naqaano. Haddana wax inuu halkan joogana waa laga yaabaa, laakiin waxa weeyaan magaciisa ayaa ummadda oo dhani raalli ku tahay. Mar labaad kana inoo hirgeliyey in aynu mashaariicda horumarinta ah ee fiican ee horumar kale ee wanaagsan aynu halkan maanta ka fulino ama aynu dhagax dhigno. Mar labaadka waxaa mahadda iska leh sidii dhammaan laga wada dhawaajiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Salabaan Cali Koore, oo dabcan ah sidii aad dhammaantiin hore uga dhawaajiseen, wasiir aad u dadaal badan dalka Soomaaliland oo dhammina uu u siman yahay sidii looga heli lahaa biyo, isagoo markaa maxayta ka duulaya ama fulinaya waajibaadka ka wasaarad ahaana saaran. Waxaynu maanta halkan sidii hore loo sheegay aynu dhagax dhigaynaa waa ceelka magaalada Wajale, oo hore loo soo sheegay inay biyo la'ayd oo ay ahayd deegaan bilaabiye ah. Biyuhuna meel dheer ay uga iman jireen, waynu ognahayo magaalada waxay biyuhu uga iman jireen ceelasha Bator ku yaalla. Bator aad bay magaalada uga fog tahay, annagana ka wasaarad ahaan culays aad iyo aad u fara badan ayay nagu haysay inaanu ceelasha intaa jira aan Wajale biyo uga keenno. Wiiggii imanka ina dhaafay oo dhan iyo ilaa xataa wiiggan bilowgiisii ceelasha cilad ku timi baanu heeganoo ahayn, haddaanu nahay baahda wasaaradda oo aanu habeenno ku saamaleyna oo aanu ka shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa in ceelashani ay noqon doonaan kuwo annagana naga furta oo naga dulqaada culays fara badan oo na saarnaa. Maamulka gobolka laftiisana culays ku hayay, magaaladana mararka qaar biyuhu ay ahaayeenba biyo aan ku filnayn oo biyo ku filaniba aanay soo gaadhaynin maadaama meel fog laga soo jiidayo biyaha. Waa laga yaabaa in dad reer Soomaaliland yiraahdaan magaalo wasiirku biyaha saddex biil gudaheed saddex ceel ka wada qoday markay daawadaan, laakiin sababaha aan u doortay maxay tahay? Waxay tahay magaaladani waa magaalada la yiraahdo waa magaalada dekedda qallalan ee dalka ganacsiga ka soo galo, ee lacagtu ka soo gasho, ee ganacsiga ugu badani ka soo galo, ee hantida ummadda reer Soomaaliland oo dhan taallo. Waa mashaariicda ugu waaweyn dalka meesha laga fuliyey ee berbera Kirindoor. Waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalka ka soo gala. Ceeb bay ina ku tahay innagoo dhan dad badan oo ajaani baa imaanaya, ummad badan baa ka adeeganaysa, wufuud badan baa imaanaysa. Ceeb bay kulligeen ina ku tahay inay meeshii sida ahayd dadku waxay musqulaha la galeen ay waayeen. Markaa saddexdan iyo afar iyo shanba way istaheshaa in laga qodo, way istaheshaa. Dadka Soomaaliland oo dhan bay dan u tahay. Waa meesha askariga mushaharkiisa laga soo saaro, waa meerka wasaaradaha laga soo saaro, sistamka dalku ku shaqeeya oo dhan, cashuurta laga qaadayo,
وميلها بيس كوا ما هم يعني هذا بربرا لقى قادة لكن ماشي قد بسا قعنتها وقد بسا جناسها وماشن يميل لمدة صباحا أن أدورني وقيبها هي مهمة دا أي قرن كأول هذا يقف كستا أموادن ورئيس مال لأن ماشي تشوفه معنى هذا ما هو وش على إن أنا تشعل هاي لكن ده ترى رئيس مال لأن أيانو كأجمل أيانو تشعل صباحا هو يقفكم أموادن كنا دقيسين يانا وحن أم لنا يا إنه كوكان عي إريدا إن أنا إلحظه إن يذا يبربرة وانوشانا يبربرنا مرر بدن بان كهذا لي ربط بيو أي أولي أكل إن تلك كلا إرير سمال اللي أنا بيها ونقارسينا أود نوحي آنو هينو يقاله وارون هاوت كلي بدن بك تاجن لي بدن بك تاجن وحق ريجا تجن كلا تشيور تشيس مهي هيدرول تشيس مهي لكن وياه هي وقت جاي براي أنتي أنا كسر نقضي وزارة هي دسك أقوان طلعها إني بيها هوتك أن عيار رجوع جاري ماله هالجارين يطلب آد أبدا لجلا كرمي وحن أسلي أن هذا وقتك بحدون تان خيرك حق لي بالله كاني طبعا عيال الله قلت تشابين أيه هوتك إن بيها لجها را أيه نفرح كهينا مركا قرض هوتكنا وحن أسلي رشف في عم بعدين سكر داي يجونا ولا جاريا ونجارينا بيها وهل دونان gabagabadina wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha barasaabka gobolka Gabri iyo maamulka Wajaale ayaa soo raacay kormeeray dhismaha wadada magaalada ganacsiga deg halbowlaha wadada dhaxmarta magaalada ganacsiga degmada Wajaale oo maamulka Wajaale ay ka dhagax dhigay oo maamulka Wajaale ay ka hirgeliyeen wada casriya oo rooga oo muddo badan ay reer Wajaale u heelanayeen inay mar walbaalkaan Wajaale oo wada rooga leh oo la jaanqaadaysa wadooyinka standardka ee caalamka waxaana hirgeliyey riyadaasi maamulka hoggaamiya magaalada ganacsiga degmada Togwajaale oo hoggaanka u hayo Muxtar Muuse Xasan iyo sidoo kale xogayaysa iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisa iyagoo suduuban ayaa hirgeliyeen waxqabadkani reer Wajaale ayaa maamulkan ku tilmaamay hiilka iyo hiilka horumarka waxqabadka Wajaale وهجاج دغستيال gabagabada barnaamijka ayaan soo gaadhay waxaan idinku dhaafi doonaa heesti aan idinku soo xul jirnay qolka kaydka xajaladaha radio Hargeysa waxaan idin soo qobanay codka Allaha uu naxariistay Muuse Ismaaciil Qadilay iyo Saare Axmed Jaamac barnaamijkan oo kala todobaadka dambeynta inuu ku kulmayno waa hoode Axmed Qarboshe iyo Amiin Cabdi Qani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsa dhamaanta iyo nabadeey dayahuna dhanka bari kahawga soo dire dogiyo aali tuna ka deegil hariir sida damal barwaaba wadi dacal ka kagayal oo ay duushi sari daruur hariir dayahuna danka bari kahawga soo dire dogiyo aali tuna ka deegil hariir dabeshi ufa kusukiri usigiyo gabotul ustu duta duta hai o dabeshi ufa kusukiri usigiyo gabotul ustu duta duta hai wadi dev de anigu adumar ka chaleesti wadi dev de anigu adumar ka chaleesti
dirisna urmeelo dirisna urmeelo dirisna urmeelo dirisna urmeelo dirisna
Oh, no, no.